dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya gaar ahaan magaalada caasimadda Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka gacanka hadalka iyo isgaraacidda gaaray xilligan ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Soomaalida degan kuna ganacsata Nairobi ayaa si weyn waxa ay u hadlayaan ismaandhaafka ka dhex jira mudanayaasha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya kuwaas oo maalmahan dambe isaga hor imaadsan jiritaanka gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan kaas oo xildhibaano ka tirsan dawladda ku meel gaarka ay sheegeen inay xilka ka qaadeen kadib markii ay ku eedeeyeen inuu curyaaminayo kalfadhiyada iyo howlaha baarlamaanka kaga aadan kaalinta dawladda iyadoona arrintan waxba kama jiraan iyana ku tilmaameen xildhibaano aad u taageersan Shariif Xasan Sheekh Aadan taas oo muran dheer kadib dhalisay in gacanta la isula tago. maraan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan gaar ahaan xaafadda ay aadka u degan yihiin Soomaalidu ee Isli ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen sida ay ula muuqato xilka qaadista qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay ku sameeyeen Shariif Xasan Sheekh Aadan xildhibaanada iyana difaacaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo waliba guud ahaan khilaafaadka baarlamaanka. waxaan leenahay Soomaaliya maanta adduunyada u soo jeestay hal dhinac baa loo socdaa August markii la gaaro ciddii danaynaysa inay baarlamaanka soo gasho baarlamaanka 225 baa laga dhigay gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha August ayay ballantu tahay inay tagaan joojiya isla qabsiga hore ha loo socdo baarlamaanka inay qabsiga joojiyaan gudoomiyaha baarlamaankana waa in la sugaa ilaa August hadaan fikriyay ka dhigto khilaafka baarlamaanka baarlamaanku waa qorihii sharciga ahaa sharci dejinta ee soo dooranay runtii inay mar walba isqabsadaan oo la daawado fadaxadooda iyo ceebtooda oo wax ku magacooda iyo magaca Soomaaliyeedba Sheekh Shariif gudoomiye Shariif Xasan gudoomiye baarlamaanka waxaan u arkaa ninkaasi dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira inuu qayb ka yahay inuu meesha ka tagana way wanaagsan tahay. Assalaamu calaykum. Seenta baarlamaanka waxaan kaga cadeynayaa inuu gudoomiyaha baarlamaanka xaq u yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan maxaa waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gudoomiyaha xaq ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna ictiraafsan yahay annaguna la ictiraafsanahay heshiiskii Kampala iyo heshiiskii maamul goboleedka Puntland magaalada Garowe nimanka oo qaylanayana waa niman rabo dalka inuusan hore u sii socono mataqaanaa maadaama xilligan uu iska dhamaaday oo dhowr bilood ay ka hartay mataqaanaa xilliga uu baarlamaanka dhan iyo dawladda mataqaanaa u dhamaaneed annaga fikirkayga waxa weeye haddaan nahay dadka Isli ku nool ama dadka majority-ga waxaanu ayidsanahay Sheekh Shariif Sheekh Xasan waa la doortay markii hore baarlamaan buu ahaa markii dambena waa lagala noqday 280 iyo wax la jira ayaa riday marka inuu xukunka u hoggaansamo oo dadka maqlo oo iimaan yeesho ayaa wanaagsan hadduu nin walba yiraahdo anigu meeshaan fadhiyo ka kici maayo de waxa ma soconaya laba jeer buu noqday gudoomiyaha baarlamaanka markii uu horeysay ee uu ciidamada Itoobiya ka soo horjeestay waanu taageerin haddana uu leeyahay wasaaradii dawladda ayaan 15 halaysiyo 15 wasiir halaysiyo xaquu wax ku xareynaya Soomaalidii buu ka sidee buu wuxuu wada annagu waxaan leenahay iska deg iskana naso dadkana ka daadhifta maxamed waxa magacayga maxamed Cabdiraxmaan Dabay haddaan ka hadlo arrinta baarlamaanka ku saabsan waa arrin mataqaanaa baarlamaanka waxay sameeyeen wax adduunka dhan ay la yaabeen xasan aniga haddaan arrintiisa ka hadlo waxa weeye aad iyo aad u khaldan in laga qaado sax oo loogu saxeeyo baarlamaanka Soomaaliya ayaan wali xal ka gaarin arrinta khilaafka dhalisay ee jiritaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyadoona gudoomiyaha baarlamaanka laftiisa uu been abuur ku tilmaamay tirada xildhibaanada sheegay inay xilka ka qaadeen walina waxa uu ku adkeysanaya inuu yahay gudoomiyaha saxda ah xilli ay taageersan yihiin mudanayaal badan oo iyana diyaar u ah in xitaa ay u dagaalamaan jiritaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrinta in badan ka aamusnaa oo hadal u jeediyay mudanayaasha baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ayaa waxa uu gartaysiiyay Shariif Xasan Sheekh Aadan maadaama uu sheegay inuu yahay gudoomiyaha saxda ah ee baarlamaanka. Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya khilaafka baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya waxaana ay codsanayaan in mudanayaasha baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ay joojiyaan khilaafaadka iyo waliba gacanka hadalka. Maxamed Cusmaan Xabiib Royal TV Nairobi.